وفتي بلارن او هجاميني وسير كارما دبا سومالا بروفيسور ياسين حاجي محمود حير فرطون يا ياسين هجود من احتياج سومالا محمد علي بلي مشرح مدى حيرك حجين حسبك معارض كيعود يا مسؤولين كياسين مقام سر اللوس والدوي ديغان تربى نقطة سنكول كاسول يدون ابو دميتي سي بلارن لوس والدوي مقال الله سبحانه وتعالى حرمت كوبل كاسول وحنكوس والدوي قدومية كوبل كاسول ماير كتكلم الله سبحانه وتعالى بلشة غيبه هذيك الادوان وقرينتي وحالك كهالي وياشا يوحقرتك مقال الله سبحانه ayaan ku soo dhaweynaynaa waxaanu nahay garaadadi waa marayaan intii magaalada joogtay gabdhihi waa marayaan mucallimiintii waa maraysa ciidankii waa maraya waftida uu hoggaaminayo arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiir adigoo ah wasiirkii gobolka sool sanaag iyo buuxoodne ku soo dhawow gobolka sool dadkaagii iyo dalkaagii maanta waa maalin weyn anigoo ku hadlaya haweenweynaha gobolka sool gaar ahaan gobolka sool gaar ahaan xisbiga kulmiye anigoo qoraxda keenay intaasoo haweena rag iyo dumar culumaha usiin garabka haweenka gobolka sool waa la soo salaaminaa xalona waa soo jeednay sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay gudoomiyaha gobolka sool iyo maamulka degmada laas xanood waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga barasafoor yaasiin xaaji maxamuud xir gudoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga kulmiye xisbiga wicid barasafoor abyan agaasimaha guud ee madaxtooyada maxamed cali bile iyo wafdi ballaaran oo la socda waxaan leenahay wasiir adigii waftigaagu ku soo dhawow magaalo madaxdii laas caanood nuruddiin waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda somaliland mudane brofesor yaasiin xaaji maxamuud xiir agaasimaha guud ee madaxtooyada jamhuuriyadda somaliland mudane maxamed cali bile musharax ku-xigeenta xisbiga ucid brofesor abyan dhammaanta waxaad leeyahay wasiir ku soo dhawaada magaaladiinnii waad aragtaa intaad deegaanka bilowday lixi subaxnimo saaka ayaa socod bilowday haddeer 12 duurna waan marannaa ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno bableshika intaa leeg ayaa kugu soo dhawaynayay halkana saaka way ceeryootay dadku haraad iyo saasay u taagnaayeen anu maanta waxaan soo xustay ayaamihi doorashada ayaan soo xasuusanay marka wasiir waxaan leeyahay dadkani runtii waad aragtaa de war indhaadhaamaaliya soomaali waxay tana xagla geeli wax guli geliya waa ka weyn tahay siday kuu soo dhaweeyeen gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee madaxtooyada somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda brofesor yaasin xaaji maxamuud xiir faratoon iyagoona u mahadceliyay bulshadii soo dhaweysay aad baan ugu faraxsannahay in maanta lanagu soo dhaweeyo gobolka sool magaalo kastoo la istaagnana bulsho aada u ballaadhan baan lagu soo dhaweysay kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka sool ku nool ay u hayaan madaxdooda xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan nala jooga runtii anigu hadal badan odhan maayo oo kolley war badan baa isugu keen dhiman muddana waa la wada joogaa aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa aniga iyo waftiga ila socda sida diiran aada u diiran ee niyad samida weyn ay ku dheehan tahay aad noo soo dhaweyseen runtii dhiirigelin badan bay na siisay maxaayto niyad sami badan bay nagu abuurtay annaguna sidaa aad lotster riyobaanta ayaanu ku shaqayn doonaa oo aan runtii aanu aan mataqanaa adid ka mahadnaqayna iskamaanaa socon xaragana nagama ahayn waxaanu nimi gobolkan danihiisa gobolkan danihiisa dadkiisu inay tashadaan sida aad u sheegteen anigu kolli qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa sidii doorashadii u dhacday maanta igu horeysa ma soo noqon wax kale ugama maqnayn shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankan u hayo ayaa ii saamixi waayey waxaana ugu dambeyntii loo soo gudbiyey waftiga qasriga madaxtooyada magaalada laascaanood aadam xasan mataan star tv laascaanood